سياسي محمد ديرو كميدا سياسي انت دادا يرى سوماري لانا ياسي وين لوغو سو دوويي ديگانا دا حين وين يدولا وقاتر سن قبل كساحل يدونا بلشد ديگان كاسي شاگن اني كفر احسيهين سفر كوكو يميد سياسي قاسي ديگانا داسي دونا يرى مالك المانتا هنكيس السياسة داد كم من نقضو مضحدا مامول كسر كرسي ووصر ريادالك انو اوتر تمو حل جيسا سادة رادية هنكيسة سياسة دا كوة جهان أود انتها لغنا ونوانو كسو دوينينا عدود يمال يمرق ونقرب تاقنها محمد حسن درير ايه انو كسو دوينينا مناسبة شرف تليه وقدر وقمي دا سياسي انتا هدية بيد مكيدة ليه قوبل كساحل ودلطي هنكيسونا تاقن يهي مستقبل كا ميل تريه كسنا ايو الحمد لله هل كاو هنكيسو تاقن يهي نقنو ونقرب تاقنها ان شاء الله الهي هو اقبلو meel saraha gaarsiyo kuwa xukunka xalaasha dalka insha Allah ku xukuma Allah ka dhigo waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxa uu doonayo inuu ku guuleysto oo Ilaahay garab ku siiyo anaguna waan ku garab taagan hadaan nahay dadweynahan u dhashay xin weyni hadaan nahay deegaanka reer Dalow waa ku soo dhaweynaynaa muruq iyo meel baan kula garab taaganahay waxaan ku leenahay Ilaahay hankaaga ha ku aqbalo soo dhawo baan ku leenahay gacmo furan qalbi furan waxaanan kula garab taaganahay مرق يا مال انتبه يا قلبي فرنك عمو فرن انتبه كسو دوان لان هاي دينا عكالانا سياسي محمد دير روسقونا هالكاسي كاللاي ايا اوغا مهد عليا ددوين ها ديگان كاسي سو دوين تبالاران ايو سميين ايساقونا تفاصيل ليرادة كبحية سببها كو كليفي انو كسو برسا حد سياسة داي سو ماري لان اتكا قبتا اي ديگان كحين وين اي مغالة دين دلو اي مانتا ان هالكن كسو بوغدي اد بانو مهنقيا soo dhaweynta xoog badan iyo xamaasada ay ugu qaabisheen dadka ku nool deegaankan gacan libaax go'o xiin weyne geed galoole iyo dhamaan deegaanka ku teedsanay waa dad astaan u ah gobnimada oo lagu tilmaansado geesinimada waxaan siyaasadda Soomaaliland ku biiray 10 sano ka hor si toos ah ayaan ugu biiray markii aan jaamacadda ka qalin jabiyay waxaan uga dan lahaa in aan gaaro oo aan xaqiijiyo himilo aan xambaarsana oo ahayd in aan ummadayda u horseedo baraare qarankayga hoggaamiyo halka dhalinyaradii dhigayga ahayd ay codsiyo shaqo u qoranayeen hay'adaha dawladda iyo hay'adaha caalamiga anigu waxaan si toos ah ugu biiray siyaasadda muddada aan siyaasadda ku soo jiray waxaan soo dhisay hoggaamiyeyaal iga fadal horeeyay oo iga talaabo horeeyay labadii kun iyo tobankii waxaan soo dhisay Faisal Cali Waraabe sanadadii ka dambeeyay oo ilaa labadii kun iyo siddeed iyo tobanka horaantiisiyana waxaan soo dhisay Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani ujeeddadan sidaa u sameynayay waxay ahayd aniguna inaan gaadho himilo iyo hanaan xambaarsana ilaa yaraantaydii himiladaydu waa inaan ahay hoggaamiye dadkiisa jecel oo doonaya iyaguna inay isjeclaadaan oo dadkiisa jecel ka dhex abuuro is-aamin ka dhex abuuro wadajir ka dhex abuuro wadajirkoodana gowsdambeedka ku haysta himiladan xambaarsanahay sida cadceeddaasa ka soo baxday ay noogu muuqato ayay iigu muuqataa hoggaamiyaha ummad horkacaya waxa weeyaan qof qalbi xalan oo laab xaadhan oo aanay qalbigiisa ku nagaanin dhacdooyinka iyo loolanada siyaasadda adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida